waayo waxa arkaysa siyaasi Nairobi ka soo hadlayo waliba malfashiyada iyo meelaha lagu qaylayo ka soo hadlayo oo hadana sheegayo inuu dhiirigelinayo dagaalka oo dhinac kalena madaxweynihi iyo in laale intii markaas dagaalka garab taagneyd oo iska horkeenay baad arkaysa aad baan runtii uga xumahay dhamaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan siyaasiinta wax loo baahan yahay in qof waliba kaalintiisa iyo halka uu kaga aadan yahay dagaalka uu kaga jiro uu qayb ka ahaado maalmahan waxa soo baxaya siyaasiyiin iska dhigayo inay dagaalkii qayb ka yihiin oo ay dhiirigelinayaan laakiin markaad hadalkoodi dhageysato aad dareemaysid inay tashwiish iyo waxaan loo joogin ku furayaan xoreynta iyo dadka furmaha dagaalka ku jira khawaarij la dagaalamaya oo furunti kula jiro waayo marka siyaasi waddanka ka maqan oo waddanka banaankiisa jooga intuu soo hadlo isagoo iska dhigaya inuu bogaadinayo dagaalkii haddana dadkii rumuusta u ahaa dagaalka iyo xoreynta uu rabo inuu wax ka sheego ama madaxweynihii iyo ciidamadii saraakiishii uu rabo madaxa inuu isu geliyo madaxweynihii iyo wasiiradiisa oo ka wada shaqeynaya dagaalkii uu rabo inuu madaxa isu geliyo waxaad dareemaysaa inaanay dhiirigelin ka ahayn ee ay rabaan inay isku diraan dagaalkaasina laga niyad jabo furmaha laga soo dareerin inay dhiirigelin baad dareemaysaa waayo waxa arkaysa siyaasi Nairobi ka soo hadlayo waliba malfashiyada iyo meelaha lagu qaylayo ka soo hadlayo oo haddana sheegayo inuu dhiirigelinayo dagaalka oo dhinac kalena madaxweynihii iyo in laale intii markaas dagaalka garab taagneyd oo iska horkeenay baad arkaysaa aad baan runtii uga xumahay waxaan rabaa siyaasiga banaanka ka soo hadlaya inuu dalku yimaado annaga golaha shacabka xildhibaanada haddaanu nahay waxaanu samaynaynaa qayb naga midana waxay joogaan furuntii bay joogaan qaybna waxay joogaan golihii shacabka oo shuruucdii loo baahnaa ee dagaalka lagu galay bay ka shaqeynayaan haddana baarlamaanka markuu noo xidhmo waxaan diyaar u nahay inaan isu diyaar garowno gaar ahaan xildhibaanada deegaan doorashada laga soo doortay Koonfur Galbeed iyo Jubaland Facebook-ga waxay diyaar u yihiin markuu sida baarlamaanku u xidhmo inaan diyaar garowgi galno oo aan deegaanadii tagno shacabka diyaarino la dagaalanka khawaarijtana dhiirigelino haddii waxaan leeyahay walaalayaal waxay u baahan tahay xilligan oo kale isku duubni ay u baahan tahay waxay u baahan tahay isku dhan in laga soo jeesto hadday tahay warbaahin hadday tahay xildhibaanada golaha shacab hadday tahay laanta fulinta iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha haddii ay tahay shacabka Soomaaliyeedba qof waliba dagaalkaas inuu ka shaqeeyo u baahan nahay waxaan rabaa su'aal arrin adiga ka hadashay oo tiri dad maraakiibta lagu qayla ka soo hadlaya ayaa dagaalka faragelin ku hayla waa kuwama shakhsiyaadka dowladda Soomaaliyeed maanta aysan ogeyn oo adiga aad og tahay oo dagaalka xagal daacinaya waxay ila tahay dowladda Soomaaliyeedna way og tahay oo madaxweynaha meel badan kaga hadlay annagana waanu ognahay shacabka Soomaaliyeedna way fiirsanayaan nin aan goob dagaal taagnayn oo goobtii dagaalka aan joogin oo meelo kale ka soo hadlayo oo haddana tashwiish iyo waxaan loo joogin ka hadlayo dee waxaad dareemaysaa inuu dagaalkaas inuu fashilmo uu ka shaqeynayo tusaale wasiirka gaashaandhigga laga hadlay annaga waxaanu nahay xildhibaanadii wasiirka gaashaandhigga matalayay oo madaxweynaha isaga u doortay wasaaradda gaashaandhigga inuu u dhiibto isagaana naga codsaday oo golaha shacabka horkeenay annagana waanu ansixinay waxaa la yidhi nin gurigiisa kaasooray rag dheh nin guri dado kaasoorayn waxaa la yidhi rakaroon dheh ninkaasi waxay ahayd wuxuu mas-uulka ahaa bolosiga wasaaradda inuu wasaaradda dhex fadhiisto oo fan u raadiyo oo civilian way wasaaraddu oo ka shaqeeyay ahayd intaa ka shaqeeyay oo ciidamada ugu badan maanta ay tahay wasaaradda gaashaandhigga iyaga ay keeneen oo tababar hadday fan tahayba wasaaradda gaashaandhigga iyadu hormuud ka tahay buu haddana wuxuu raaciyay weliba inuu tuutiis intuu gasho furuntii hortago oo dagaalkii dhiirigeliyo oo furumihii dagaalka ciidankeeni askarteeni waxay ku sugnaayeen noloshii uu qayb kala noqdo waxay cuneen la cuno meeshay seexaneen la seexdo marka ma ninka furuntaasi ku jiro oo suurtagal tahay inuu ku dhinto ayaa dagaalka aanu dhabka ahayn mise ka soo hadlay malfashadan dhabka ahayn. Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeega mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah e-payroll wuxuu kuu fududeynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga kaasoo kuu ogolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta oo adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeraragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah iyadoo adeega e-payroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.